إلهان عمر waxay la wadaagtay dadka ku xiran barteeda Instagramka mid kamida wararkeedii ugu weynaa ee muddo laga dhawrayay habeenkii arbacada waa in ay guursatay gabadhan ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay sawirka iyada iyo la taliyihii hore ee siyaasadda Team Minded waxayna ku dul qortay hadda waan guursaday laga soo bilaabo saaxiib hore oo siyaasadda ah iyo hadda oo aan dhabaha u xaarnabay tiri nolosha cusub oo wada jir u soconaysa waxayna daba dhigtay mahadcelinta Rabbi ee alxamdulillah erayada jacaylka ee u dhaxeeya Ilhan iyo Minded ayaa noqday mid afka aan laga qabsan karin ka hadlidiisa kadib bishii Agoosto markii xaaskii hore ee Minded Pet Minded oo shan iyo konton jir ahayd ay si gambasha la'aan ah u dalbatay furin Beth Minded waxay u sababaysay furinka ay odaygeeda ka dalbanaysay markaasi tuhun la xiriiray in Ilhan uu xiriir la leeyahay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay Ilhan iyadu fadhi uma aanu oolin maadaama Beth ay go'aansatay inay kala dagaan ninkeeda waxayna Ilhan markiiba ka dalbatay furin ninkeedii Axmed Xirsi oo ay caruur badan isku furinka Ilhan Cumar iyo Xirsi ayaa lasoo gabagabeeyay bishii November sida ay warbaahinta qaar wariyeen Master Xirsi wuxuu markaa helay gabar kale oo Soomaaliya oo waaba ay saaxiibo ahaayeen wuuna guursaday 37 maalmood kadib Team Minded hadaba waa kuma ninka gabadheena Soomaaliyeed guursaday Team Minded oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1981 waxana ku bartay jaamacadda New York bartiisa gaarka ah ee xogaha lagu keydiyo ee LinkedIn ayuu ku xusay in sanadihii 2001 iyo 2002 uu wax ku bartay Koonfur Afrika waxa uu soo bartay culuumta siyaasadda oo uu ka qalin jibiyay sanadkii 2003 wixii intii ka dambeeyayna waxa uu la soo shaqeeyay hay'ad la yiraahdo Alliance for Justice kor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group waxa uu horey u soo maray guur waxaana ay wada joogeen Beth Minded oo ay dhawaan kala tageen sida aan horey idinkugu sheegnay Minded waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shacbixinta intuba